تشتري رجعت لوجلي كان اسكاسي بربر كان علي مهدي مهلين فروم زيرو ايو كبلاباي مهلين عبد القاسم صلاح حسن عبد الله يوسف احمد حردي اللي بحيه مجالات بينبو حق حقي مهلين جان اسكاسي اسقو ماركيس غورين ايو حمر يمادي ولوغي هي مهلين ماركيس الشيخ شريف شاق احمد حسن حتى تيرم كور مهلين فرماجه مهلين حسن تيرم كي لبادو هلي مركا اديغو رايغاغا مخو يهي ciidamada Soomaaliya maadaama la burburin rabo talada aan ku darsanayso soo dhaw halo halo way walaal baa qadka ku jira ama ku jirta laakiin ma hadlayso halo mana waxa ku maqalnaa bay maasha assalaamu alaykum adaan ku maqalnaa taladaada ciidamada asiinaysu waa maxay wa alaykum salaam talada aan siinayo نادر هو كسلام ربط وانا ما سنتها جساوك الله وغير بالينا إلى جساد جناح كدقو سداد ومد سوماليا دقوا بنيسو مركا انتا كقود بول الغالي وحاوي تلدا عن عيدن كسوماليا عيدن كحو قدل كسوماليا دان سيناء وحيتها شالا ويوغايا ناشاينا دولد كسنو سعون ودولد جرين وحان دولد معهن ويوغيهين هبلا وليغا لغوها لغو قلنا ولدقين كسيدا واقايسو مركا نيمان عيد الربين نينان دولة الربين نين ربا إنو باب إيو إيو محاي هيدي قبيلي إنو كاس كلا كوما عموشو إن دولة لغا سغولو دو ها دولة دا جرتالة تاقير أنتا سابا كسور جيدابا أبسلوت ميش دولة متال كليا وحا ميش أنكا معرملا أنهاي أو أن وليهن دهان نغو سي تاقيين عيدان كي جوه ديگانو غا لغو بحشي يد الله يرادي الله صوتا براي دل كود إيو دد كود إيو دين تو دين دفاعان همي إيو أو كالسونين أو oo maanta kalsoonida laga dilayo xanuun bay nagu tahay ayagii la dilay oo la leenay xanuun bay nagu tahay ee waxa kaliya oo maanta dalka iyo dowladnimada hadda dhisan oo la soo aas aasay laakiin mooryaanta gacmaha loo galiyay waxa badbaadin karo ciidankii lagu soo tabacay war ciidana waxaan in kugu soo tabacnay oo in taageereynay oo aad in dhalnay wiilasheenii waxa maanta noo aas aasnaayo intaan ogaa lagu soo daalay inay badbaadisaan meesha dowlad ma taallo meesha madax ma joogto system kibaa dhisan laakiin system ka dhisan maxaa la rabaa in maxay ahayday calooshood u shaqaysteyaan lagu noqdaa la rabaa system ka asaga waa ogtihiin xasan sheekh iyo waxa uu wato maxay ahayday midna inay dawladu rabin way ogihiin ayaguba way ogihiin waa laga baxsan yahay Soomaaliya dhana way ogtahay laakiin waxa lagu daba dhaqayo lagu sabcinayo lagu loo sugaayo inay dawladnimo ka imaado baanba anigu la yaabanahay dadku ma dhageyla ay yihiin meendhayla ay yihiin maya intuba male ee waan jaanjaamanahay Soomaalidu way jaanjaaman yihiin sixir iyo balaaya jaanjaantay nin walbana wuxuu rabaa inuu meeshaasi soor keelo laakiin soor keeli maysaane sun iyo wabaaya idin qasan maalin mid mid baa lagiin dilayaa taaha ogaadaana kuwa dhintay baa raacaysaan hadiidna maanta daba qabanin waxaa kale oo rajada aan leenahay waxa weeye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidanku dalka ha badbaadiyaana war mishaar baa ka fikiraysaan annaga idin siinayna mishaarka annaga dadkeena Soomaaliyeed baa mishaarka bixinayo war dalkiina ka dhargeysaan war dadkiina idin heelan ee dalka badbaadsada idinku naftiinana isbadbaadiya waa sax hadiin dalka aad ka nixi weydaan tiina ma u nixi weydeen naftiina ma u nixi weydeen sharamee daraad waxa la yidhi maxaad arkaysay sharamaantare kiid qeyrkii loo xiro adiguna soo qoyso baan leeyahay sharamee daraad dhalinyaradii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda daacadda u ahaa baa surka laga toogtay maskaxda dalada jeegada laga toogtay mid kastana intaasaas u dambeysa ma waxaa sugaysaan marka jeegada in la idinka wada toogto yaa daacadnimo idinla shaqaynaya ma haysataan sameesha ka kaca fadhiga ka kaca oo sida isku dhaama oo dhiig isgeliya oo naga farxiya annaga oo hooyooyinkiina walaalihiin oo dalkii iyo dadkii u baahan oo dibadaha iyo deelba ku dayacan dibadu ekaan ku dayacanahay oo dibadan ku dayacanahay oo dalkan ku dayacanahay oo meel walba ku dayacanahay marka sida noo dhaama idinkaa idin dhalnay oo idin xogsanay oo idin dirsanay taas anigu leeyahay aad bay u mahadsantahay walaashaa iyada ra'yigeeda waa yahay walaal baa qad ku jira adiga ra'yigaaga muxuu yahay talada ciidamada Soomaaliya asiinaysa halo assalaamu alaykum wa alaykum salaam taladaada ciidamada Soomaaliya oo la burburin rabo
aniga taladayda waxay tahay bismillaahi raxmaani raxiim caanadaatay tiraa soomaali waa la daba qabtaa dowladdan qof walba waa sheegay mid wax qabanaysa maa in lagu celceliya maaha ciidamadiina maalin walba hal doorkoodii ninka wax tarka lahaa la dilooyaa marka waxaan dhihi lahay ciidamadu saan haysu dhaamaano maxamed siyaad barrabo afgembi uu ku qabsaday laakiin 21 sano wixii uu taray waa ognah wixii uu taray soomaali waan ognah haddaan been la sheegin afgembigii uu ku qabsaday looma ahayn ee waa lagu farxay oo waa lagu barwaaqoobay oo dowladdan ogeynaa lagu noqday oo annagaba dadkii wax ku bartay aan ahay dowladdii maxamed siyaad bare oo isbitaaladiisii uu dhisay wixiisna lagu daawey jiray oo wax balbana lagugu qabtay alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin marka waxaan leeyahay tiisiyo kale maanta ha dhacdo oo sidii oo wax u afgembiyaha loo afgembiyo si ummadda wax loogu taro habeen waa hurdi la'anahay maalin waa hurdi la'anahay wax aan daawano iyo waxaan dhegaysano adigaasa maanta aan dadkaa door bidnay oo macalinkii habeen iyo maalin waa ku kortaagannahay codkaagaas un baan kaadnaa waddankiiba adaan nooga soo hadhay bas marka ciidamadiina waa ujeeddaa intaasaa la dilay oo hal door ah kuwii kale waa lagu soo maqan yahay marka maxaa la sugaa marka diyaar waxaan unahay dibaddaan joognaa ciidamadaas wixii nalagaga baahdo inaan wax ka dhiibno mushaarkooda wax walbaan wax ka dhiibno marka waxaan dhihi lahaa aniga soomaali ciidankaasa u maqan ilaahay bacdigiisa yaani kala tegin maxaa loo kala tega haddii la kala tago cadowgaadaad uga tagtay waddankii cadow maxaa loogaga tegaa marka yaan lagu kala tegin meesha ee cidanka hooshooda ha qabsadaan ilaahay hatala saaraan awoodda iiga ahaayo ilaahay bacdigiisa ummadda waxa u taraan odoy waayaa fagtay markii la yidhaahdo wallaahi billaahi inuu geygo dhintan ka jecelahay odoy waaya ka badbaadi markaad tidhaahda maanta allahuma salli calaa maxamed kharax ama dil ama saas wadna ay go ilaahan iga saray markaatigayga ah marka waxba ma tarta marka amuurtu odoyaa fagt fara hebelaa fagt hebelaa fagt hebelaa fagt war ninku gaadi kuma gaf maanta o dhan qofkaa dil korsaane oo maanta fagto oo beri fagto oo beri danba fagto maalin kalka waa laga siinaya qofka ma baxsanay marka waa la dili yaa la taba taagnaanin meeshiyaan tuug iyo qaa'in loogaga tegin allahuma salli calaa maxamed labada noonool ha deertaan haddee wax qaban karaan ilaahay hala tala saarto wax ha qabtaan waanu ku filannahay soomaali haddaan nahay sidii dadkii ugu horreeyay ay sheegeenbo ciidamadeenu wax waa siisan karnaa ilaahay inaan tala saaro kii $100 soo tuura kii $50 war waa ka badannahay allahuma salli calaa maxamed marka anuu intaasaan dhihi lahay dadkan siinayaa janis marka waxaan dhihi lahay aniga beledkiiyaan tuug iyo kaa'in iyo cadow iyo mid soo duuli iyo mid joogaba yaan loogaga tegine war aan wax tarno wax samayno magacayna yaan la tirtirin soomaali haddaan nahay magacaynu yoosan tirtirmin adduunayna yaana ka bixin ee bal hanalaga qabto tuugada waa shannin waa shannin oo malaayiin qof rabta inay madaxa ka kaweeno dhulkii ay gadaano dumarkii gadaano adduunoo dhan gadaan magacayni gadaano war hanalaga qabto oo ciidamadu waxa qabtaan saasaan dhihi lahay aniga reer mainland-na qeyr allah siiyo cabdicasiis maxamed lafta gareen hawsha u wado allah la qabtaan leeyahay isagane soomaali ninka keliyayidane maamul goboleedka keliya waan fiirsanayna waa isagane isagana waxaan leenahay usha allah la qabto ilaahay waaba lahaayaay allah la sii qabto oo isagana sidoo cadow noogaga tiirinoyo hawsii tiiriyo oo dhulka masaariyaad noo sheegtay in lagu soo wado balaaya alleha ku rido masaari ma rabno masaari ma rabno masaari ma rabno masaari intaad noogaga sheegtay nugu filan oo gabadhii dhahaysa allahuma salli cadaa gabdhoodiiyo gadooya ayaan sadaqnay gabdhoodiiyo gadooyaan haweenkoodiiyo gadooyaan hooyadiisu gadooyaan ninki baahi daraaddeed iigiyaa lagugu soo wadaa beri maxay kugu samaynayan waxaad noo sheegtay nagu samaynayan marka hanala daba qabto wabillaahi tawfiiq wassalaamu calaykum waraxmat ullah wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatuh adeerka isaga aada buu u mahadsan yahay ra'yigiisa ayuu dhiibtay meeshaan waa dhabka hadal waaye meeshaan ciyaar ciyaar ma taallo istuuriya warbaahinta s m c waxaa looga hadlayaa masiirka ummadda soomaaliyeed masiirka qowmiyadda mayga ma ahan masiirka qowmiyadda maxaaga ma ahan macnihii waa masiirka qowmiyadda mayga iyo maxaaga jismiga soomaaliyeed jinsiga soomaaliyeed isirka soomaaliyeed masiirkiisaa looga hadlayaa not joke wax sahlan maahan
ماركي سي دتك رأيضو دي ديبانايان دتك لدوان او صاو احتمي باعت شراء دتك صاو احتمي يغونا ماركي سي رأيغو دو وانسوك دونا دي الهي وكرال نقضو وقدم بينتين وحانو كسو قنان دي دونا دي الهي وكرال نقضو واربحين عط ان ماشان ادي كشدي دونا كاسو ادنكو ماركا دقي ستان ادريمي دونتان وحوية مانا مقلس ادي مقل مجرى السلام عليكم.